dumar taaba u wanaagsan xaakim ayaa la weydiiyey su'aashan oo ah dumar taaba u wanaagsan xaakimkii wuxuu ku jawaabay sida tan dumar waxa ugu wanaagsan uguna khayr badan waa midda ku dadaasha cibaadada rabbi waa midda asuurta jirkeeda waa midda carabkeeda xafida oo ay ummaddana ka nabadgalaan afkeeda iyo dinkeedaba waa midda u baari noqota sawjkeeda waa midda ku qanacda qadarka rabbi waa midda sawjkeeda guriga uga dhigta janno adduun waa midda khayrka ku qanacda dhibkana ku sabirta waa midda si wanaagsan u tarbiyeysa ubadkeeda sidaas ayuu ku qeexay xaakimkii haddaba walaasheeda muslimadda ahay haddaad ku sifaysan tahay tilmaamahan rabbi uga mahdi kuna sii dadaal inaad sidaa ahaato haddaadan ku sifaysnaynna baro oo ka dhig qayb ka mida dabeecadahaaga iyo dhaqamadaadaba waxaan kuu rajaynayaa wanaag